wixii ka dambeeyey xilligii uu isbeddelka siyaasadeed ka dhacay deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan dalka Itoobiya. Waxaa isfurfuray hannaanka xorriyadda hadalka iyadoo warbaahinta qaarna loo fasaxay inay galaangal u heli karaan helidda xogaha ay u baahan yihiin, walow meelaha qaar aana la ogoleen inay siday doonaan xogaha ay uga helaan wariyaashu. Isbeddelkaas guud ee ka dhacay Itoobiya kadib dowladda deegaanka Soomaalidu waxa ay fasaxday xorriyadda warbaahinta iyadoo deegaanka Soomaalida ay galaangal u yeelanayaan warbaahinta madaxa bannaan inay ka howlgalaan, taasoo jirta wariyaasha qaar ayaa ka cabanaya inaanay helin wararka ay u baahan yihiin. Waxa ay sidoo kale sheegayaan in wararku ay helayaan xilliyada qaar dheelitirkiisu ay ku adkaato, iyadoo mas-uuliyiintuna ay ka gaabsanayaan inay warka dheelitiraansi warkaasi uu noqdo mid labada dhinacba ka dhammaystiran. Sida uu sheegayo Cumar Maxamed Cali Cumar Dhago oo isagu muddo dheer ka shaqaynayay deegaanka Soomaalida, haatan ah wariye madax horta hawsha helista warista waa helista wararka. Wariyuhu horta isagaa laga rabaa inuu xogtay raadsado meel galaangal kasta iyo qaab kasta uu xog ku heli karo, isagaa laga rabaa inuu la yimaado. Laakiin waxay caqabada ka taagan yihiin meelaha qaarkood, marka aad xog soo hesho isku dheelitirnaantii wararka xoga badan baa ka taagan. Waxaasina wax hadda bilowday maahane, waa dhaqan soo jiray in ayna mas-uuliyiinta xukuumadda iyo shaqaalaha dowladdu warbaahinta laga ilaaliyo. Waa dhaqamo hore Itoobiya hore ka soo jiray xukunkii ugu dambeeyey TPLF ahaado ee dalka ka 30 sano ugu dambeeyey xukumeeyey. Hannaankii TPLF ay ku maamuli jirtay 30 sano ugu dambeeyey TPLF ayaa ku dheehnaa in aanan warbixinada si fudud aanay warbaahinta ku helin, taas ayaana keenaysa, ayuu yidhi Cumar Dhago, in wariyaashu ay ku adkaato in xog la siiyo. Waxa uuna sheegay warbaahintu xilliyada warbixinada ay helayaan in ay tahay warbixinta ay helayaan mid ay dowladdu dhan wada ogtahay, balse intaas wixii ka dambeeya xog aanay dowladdu ogeyn qofka mas-uulka uusan ka hadli karayn. Waa kan mar kale Cumar Dhago, taas oo qofku waxaan la ogeyn kuma hadli karayn inuu warbaahin iyo saxaafad ka hadlay iska daaya suuqa dhexdiisa isagoo taagan, ma awood uma lahayn in uu wax ku hadlo. Waxaasoo in yar dhaliil ku ah dowladda. Laakiin isbeddelkii kadib, maadaama xorriyatul qowl yimid, xorriyatul qowlkii laftirkiisa dad badana ay ku hafteen qaabkii ay ahayd mooye qaab kale ayaan u isticmaalayaan, waxyaabihii nagu dhaliyeeyay hataa laftirkeedu inaan aasaasno si wariyaashu ay u fahmaan waajibaadka saaran iyo xuquuqda ay leeyihiin. Oo dhankii dheelitirnaanta, xog kasta ood soo hesho waxaa jirta cid ay khusayso, oo aad ma jirto xog bannaan cidla ataala oo laga warrami karaay. Xogtaasi waxaa jirta cid ay khusayso. Wariyuhu waxa uu ku qasban yahay si uu xogtaas uga haqabtiro bulshada uu u warramayo inuu galaangal kasta u sameeyo in uu xogtaas dheelitiran keeno. Xataa waxaa jira wararka waqtiyada qaarkood inay mas-uuliyiintu si kas ay u diidaan. Kaas wariyuhu waxa uu ku qasban yahay in uu caddeeyo dhibkii jiray ama xogtii uu soo helay, waaxdii loogu talagalay inay dheelitirnaanta bixiso, in uu caddeymo ka keeno ama uu bulshada u soo gudbiyo mas-uulkaasi inuu diiday inuu ka jawaabo dhaliishaas. Sanada socono isbeddelka ka bacdi, shacabka deegaanka Soomaalidu waxay ku hafteen xorriyatul qowlkii. Taas ayaa keentay in kulliyadan aan aasaasno si loo samato bixiyo deegaanka oo waxyaabaha barbagaandada iyo kutrugteenka ee inta badan social media ama baraha bulshada lagu qorayo. Xorriyadda hadalka iyo ka shaqaynta warbaahinta oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhulka Soomaalida aad ugu sii fidayay deegaanka Soomaalida, haatan waxa uu marayaa muddo 3 sano ah, taasoo si xiriir ay uga shaqaynayaan warbaahinta madax bannaan. Siyaad heer sare telefishinka CBA jigjiga. Hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.